waa mid ka mid ah heesaha lagu maamuuso maalmaha xornimada Soomaaliya. Warbixintan ayaan kaga hadli doonaa 1 Luuliyo qiimaha iyo ahmiyadda ay u leedahay ummada Soomaaliyeed. Kowda Luuliyo waa maalintii ay gobollada koonfureed ee Soomaaliya ay ka xoroobeen gumaysigii Talyaaniga isla markaana ay la midoobeen gobollada Waqooyi halkaasna ay ku curatay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xamiiste Xasan Sabriye Afra Xasan Gareed oo waayo badan u soo joogay maalmihii xorriyadda ayaa inooga warramay waxyaabaha uu xilligan xasuusanayo. Waxay ku kala duwan yihiin dadkuna waa deganaa. dad nabadgelyo sii ahaayeen dadkanina waa dad fowdo ku dhex jira marka sidaasaanay isugu mid ku noqonay waa sidaas qolaba calankeedaiyo maanta maanta iyo maanta madaxaheen bannaan iyo goorma rabnaanay waxyaabahaasa lagu qaadi jiray daraygii ka mid banaa marka bannaan yaroo soo korayana marka dee intii igu filanna waa jooga todoba iyo lixdankii ilaa maanta marka hadda waa jiranayo hadalkaa idibaya waa xanuunsanayo marka soomaalidii sideedii ilaahay usoo celiyo. Maalinta waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah gabaygii taariikhda galay ee Abwaan Cabdullaahi Suldaan Timacade. Tuducyada gabaygaas waxaa ka mid ahaa sareeyo munusqaamow aan siduu yahay eege ka nasiib ka nasaar. Maalintaasi waxay farxad iyo reerayn u ahayd dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxayna murugo u ahayd gumaysigii meesha laga saaray iyo dadkii u shaqeynayay ee moodayay inaan weligii laga adkaan karin. Laakiin guushu waxay noqotay mid Soomaali oo dhan ay u dabaaldegto. 1 Luuliyo waa maalintii gobollada Koonfureed ay ku xoroobeen gumaysigii Talyaaniga, waana markii ay midoobeen gobollada Waqooyi iyo kuwa Koonfureed, taas oo ka dhalatay in aan yeelano Jamhuuriyad Soomaaliyeed. Halkan oo ah golaha murtida iyo madadaalada ee tiyaatarka qaranka waxaa lagu soo bandhigi jiray ama in badan lagu soo maamuusay munaasabado lagu weyneynayo ee maalintan qiimaha badan ee 1 Luuliyo iyo dhammaan toddobaadka xorriyadda. Abwaan Xirsi Dhuux oo ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed ayaa dareenkiisa maalintan ku aadan inooga sheekeynaya. Waa maalin nololeed, waa maalin iftiin, waa maalin horumar, waa maalin nagaadi iyo barwaaqo la gaaray. Run ahaantii 1 Luuliyo kuma imaanin si dheeldheela kuma imaanin. Dadkani hadda waa iska buluqbuluq leeyihiin oo 1 Luuliyo iska leeyihiin. Laakiin 1 Luuliyo waa maalin dhiig badan loo soo horay, waa maalin gabayo badan loo soo tiriyey, waa maalin gurbaan badan loo soo garaacay, waa maalin wiil badan iil u galay, waa maalin dad badan ay godka u jiifaan. Waa ku faraxsanahay in dad badan oon dhibaatadaas aan arkin ay maanta ku raaxaysanayaan. Marka waxaan leeyahay 1 Luuliyo waa maalin xornimo, waa maalin horumar, waa maalin Soomaaliya ay xornimadeeda muxuu ahaa run ahaantii ay heshay. Inkastoo weli uu jiro cadaadis caalamiya oo maaragtay annaga nolosheenna iyo xornimadeenna saaran, haddana 1 Luuliyo waa maalin barwaaqo. Soomaaliya way midoobi doontaa, Soomaaliya way midoobi doontaa. 5 wiil oo wada dhasho mid ahonshad lagu kala qaybin bay noqon. Insha Allah shiri wiriga iyo shaqaaqada laguma jirayo, waa ka hadalnay insha Allahu tacaala. Marka Soomaaliya way midoobaysaa maalin ay ahataba. Dadkii u soo joogay inta badan u soo dabaaldega maalmahan oo kale ayaa dareenkooda wax ka weydiinay. Wariyaha gaarka golaha murtida madaxweynaha ahaa, waxaan ugu yimid dad dhisan oo kaabad adag dhigayo cilmigooda sarreeyo oo fankooda sarreeyo oo aad u sarreeyo runtii aan la qiyaasi karin. Waxay ahaayeen rag jaamicin lagu tilmaamay oo maskaxdooda furan tahay oo abwaano aho. Waxay curinayaan waxaweye wax ay ka hadlayaan diinta suugaanta. Hadda Saciid Maxamed Xare waa ka mid ah oo abwaan weyn oo heestan hadda goormaan ladnaanaye lixdankii goormaan lulaanaye lixdiisa Saciid Maxamed Xare waa sameeyey abwaanka weyn. Hooladu waa bari ka mid a. Hadda waa nool yahay wuu jooga agsiyor ku nool yahay. Inkastoo aan dowladda darabteeda aanay marti gelino si weyn aan loo soo dhaweynin,
نقص وكلا لقسي فايز لحظة يكو سنة كدب حرن مدي جمهورية الصومالية وحامقان قبلده وقويو أهميش وقور ريسي عالن كينا بلوغ أها وكلوشو سيداس وردقال كتهاي إن أي مذوبان قبلده كونفريد وقوي سي شعبك الصوماليات أي سوقرب سدان وحان وحكوي ديني حلبان علمي محمد نور أو ديغان دورشدي سوتهاي قبلده سي وقوي طبعا قبلده وقوي يسوما يمحو كونفريد ومذوبين مدو ومدى الصومالية ربطان كيدا كوي مدي بينا حواكو مدو بين مدى الصومالية دوا شعبي آن لقايبين كريمو وشعبي اسكو الدد اه اسو ديق اه اسو دالشا اه اسو اف اه اسو دين اه اسو دقا نوي مركا دد كلا بيحي كرولا كلا قوري كرابا هرتسيدة بما مركا هلو غاد جري يدوانان ادونكو وانو كوميونيكيشن لهاينو سباق ورباهين تن عصرقي يعني يجرين oo gawaarida muxuu ahaay local socda iyo jidad la maraa oo muxuu aha sameysan jirin ayaa hadana qofka Saylac ku nool iyo ama Djibouti ku noolay uu hilow sanaa ku nool muxuu ahaay Kismaayo iyo muxuu ahaay ku nool Boosaaso ku nool marka waxaad garanaysaa marka hilowgaasi hilow shucuur dhalasho shucuur muxuu ahaay midnimo shucuur muxuu ahaay in umada Soomaaliyeed isu dhig iyo dhaqan tahay isu dhalasho tahay ayaa muxuu ahaay runtii dareenkaas ku abuurnaa marka een wad garanaysaan oo hadda taariikhda dib u eegtaan ee gobolada qoy markii xornimada la siiyay waa ka horeeyeen gobolada koonfureed een waanay intay xoroobaan baanay dal madax banaan iska noqon kareen laakiin waxa diiday shucuubti halka ku noola ayaa diiday inay gaarkood isku taagaan oo dawlad gaar ah noqdaan waxay ka door bideen inay la midoobaan waxa gobolahooga koonfureed inay la midoobaan magaalada muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaana sanadkan si ka duwan sanadihii hore u maamustay todobaadka xurriyadda waxaana muddaa in dhalinyarada Soomaaliyeed ay soo fahmayaan xilliba xilli ka dambeysa qiimaha xurnimada kowii lixdan guurada ee xurriyadda Soomaaliya ka soo wareegtay ee kooda July waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed guud ahaan meel walba ay joogaan gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir qaasatan shacabka degmada Hodan inaan ugu hambalyeeyo سند guuradan quruxda badan oo ah maalinkii aan xoroonay maalinkii aan runahaantii dowladnimada Soomaaliya magaceeda la yagleelay anoo ku hadlaya codka gudoomiyaha degmada ee gudahaan maamulka degmada xurnimada Soomaaliya oo hadda laga joogo 61 sano waxaa laga marmaan ah in dib boorka looga jafo wadaniyadii isjacaylkii Soomaalidu ku mataanooday ee abwaanada Soomaaliyeed ka yiraahdeen dhaahan murugi iyo haraad mudane maanta curato mataaneyse aan maalna hasheeni maandeed. Safiya Cismaan Cabdullah, Shabeela TV, Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadka aan account ka kulahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguguna soo diri karaa si fudud account kaaga iyo Mastercard kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier